بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كلنتو وعن ونكسن داوديال مeel walba aad joogtaan kuna soo dhawaada xubinteena isboortiga xilligan oo kale aad kaga barateen inaad ka daawataan telefishinka caalamiga ah ee Soomaaliya sad halkan aan kaga soo jeediyo alaaba anigu Cabdifataax Maxamuud Siyaad Arizona. xubinteena isboortiga alaaba stuudiyaha Muqdisho ee kaga soo jeedinana waxaynu ku soo qaadanaynaa oo qodobadayda kamid ah tababaraha kooxda kubadda cagta ee Suudaan ayaa iska casilay xilkiisii tababarinimo kadib markii guuldaro loo hogiyay dusha xulka kubadda cagta ee Suudaan. tababare Maxamed Cabdullaahi ayaa sheegay in uu san sii hayn karin xilka tababarinimo ee xulka kubadda cagta ee Suudaan kadib markii uu ka haray isreebreebka koobka Afrika ee lagu wado in dhawaan uu ka dhaco wadanka Koonfur Afrika ama South Africa. tababaraha Suudaan Maxamed Cabdullaahi ayaa qoostay kadib markii kulankii adkaa ee 2-0 ay kaga badiyeen xulka kubadda cagta ee Ethiopia. xulka kubadda cagta ee Suudaan oo uu isagu tababara waxana uu sheegay in xilkaasi uu iska casilay kadib markii uu la hadlay warbaahinta dalkaasi Suudaan. xubintii isboortiga ee aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga ee Soomaaliya halkan aan kaga timinayay anigu Cabdifataax Maxamuud Siyaad Arizona aan idinkaga soo jeedinayay stuudiyaha labaad ee Soomaaliya TV ee magaalada Muqdisho waa inaga intaa.